gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo laamaha amniga ee gobolka ka dhageystay warbixin la xiriira amniga iyo u diyaar garowga maalmaha xorriyadda oo fooda inagu soo haya kulankani oo ahaa mid ay warbaahinta dibadjoogka ahayd ayaa la sheegay in gudoomiye cumar filish uu ku soo saaray guddi heer gobol ah oo ka shaqeeya dardargelinta howlaha la xiriira maalmaha xorriyadda si looga hortago caqabad kasta oo suurad xumeyn karta qabsoomidda maalmaha xorriyadda sida 26 June kooda luuliyo iyo maalmo kale oo inagu weyn ku socoto gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax cumar xasan saalax dheer balha inooga sheekeeyay wixii shirka looga waramay iyo wixii laga soo saaray ku socoto gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir og taliska ciidanka ilaalada deegaanka xamar og taliska qaybta guud ee booliska gobolka banaadir og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka banaadir og afhayeenka maamulka gobolka banaadir og xogeeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir og gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir ujeedo wargelin iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka banaadir islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xorriyadda qaranimada soomaaliya ee 26 June iyo 1 Luulyo ee fooda inagu soo hayso si loo weyneeyo maalmahaasi qaran waxaa la farayaa dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo calamada astaanta qarankana la suro isla markaana cid kasta nadiifiso horteeda gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo arrintani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xorriyadda soomaaliya sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha hoosha loo xilsaaray ee ku aadan sar u qaadida bilicda magaalada caasimada ee muqdisho lagu abaalmarin doono iyadoona sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xorriyadda soomaaliya ee 26 June iyo 1 Luulyo guddigaasi oo kormeero ku samayn doona dhammaan degmooyinka gobolka banaadir qaybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar maalmihii dambe madaxda maamulka gobolka banaadir iyo kuwa degmooyinka waxay isku howlayeen ka wada shaqaynta arrimaha amniga iyo bilicsoocelinta magaalada muqdisho waxaana la amray qoysaska degan guryaha ku teedsan wadooyinka dhaadheer in ay calamo suraan leerarna ay ku xiraan mune cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city magaalada muqdisho